maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa qashay dibi aad u weyn waxaanu shitay dab badan si uu ugu kariyo. walaalkii ayaanu u yeedhay oo uu ku yidhi orodoo inoogu yeedh jaarkii asxaabteenna si ay noogala soo qayb galaan casuumadda. uu baxay walaalkii isagoo qaylinaya oo leh nacaawiya guriga iyaga gubanaye. dadkii qaar ka mid ayaana soo yaacay si ay u baktiyaan dabka oo ay u caawiyaan. markii ay soo galeen guriga waxa ay la kulmeen casuumad diyaarsan iyo qiiq meel bannaanka baxaya. ninkii ayaana soo fadhiisiiyey. waxoogaa markay wax cunayeen ayuu ka yaabay dadka ka soo qayb galay casuumadda oo ahaa dad aanu hore u arag. kadibna walaalkii ayuu weydiiyey oo uu ku yidhi aaway asxaabteennii. walaalkii ayaa ugu jawaabay dadkan aad aragto uma iman si ay casuumad uga soo qayb galaan ee waxa ay u yimaadeen si ay inoo caawiyaan. iyaga ayaana asxaabteenna dhabta ah. dulucda sheekadu waxa ay tahay saaxiibkaaga dhabta ahi waa ka ku garab istaaga wakhtiga aad dhibaataysan tahay. haddii aad rabto daawad ciwaan iib ah nagala soo xidhiidh nambarka brofaylka saaran.